howlwadeennada gargaarka ee soomaaliya ayaa ka walaacsan hoosudhac ku yimaada gargaarka bini-aadannimo xilli ay abaaraha dalka ka jira sii daba jiitamayaan deeqbixiyaasha ayaa soomaaliya caawinaya tobannaan sano inkastoo xaaladda bini-aadinnimo ee waddanka aysan waxba iska bedelin sidaa ay sheegeen qaar ka mid a howlwadeennada gargaarka dadaalka deeqbixiyaasha oay weheliyaan dhibaatooyin badan oo dunida ka jira ayaa sidoo kale u baahan taageero bini'aadannimo taas oo hoos u dhigi karta heerka lacagaha ay soomaaliya hesho sidaa ay sheegeen madaxda howlwadeennada gargaarka ee soomaaliya dowladda maraykanka ayaa weli ah deeqbixiyaha keli ahee ugu badan ee bixiyo gargaarka bini'aadannimo ee soomaaliya hase yeeshe xilligan waxay ameerikaanku dalbanayaan da in dunida kale aysan ku fiirsan sidaa uu xaqiijiyey sargaal ka tirsan safaaradda maraykanka ee muqdisho sargaalkan oo la hadlay v o a ayaa waxa uu sheegay in dowladda maraykanka ay soomaaliya ugu deeqday ilaa hal dhibic saddex bilyan oo gargaar ah tan iyo bartamihii sannadii labadii kunlaaatano waxa uu si cad u sheegay in sarkaalkan in maraykanka uusan dabooli karin keligiis baahida bini-aadannimo ee soomaaliya taas oo maraysa marxalad si weyn looga dareemayo